عليكم ورحمة الله وبركاته. isku soo noqosho dambe iyo kulan dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah Abtidoon Abdilaahi Abtidoon saad u garanaysaanba. Insha Allah waxaanu soo dhameynay kooraskii la odhanayay Cell Biology ama Cytology. Waxaynu isku dayi doonaa markana inaynu bal wax ka tilmaamno waxyaabaha loo baahan yahay necessary-ga macnaha caafimaadka ardayda u baahan yihiin la is odhan karo mataqaanaa way u baahan yihiin. maalinba course soo geliya ama maalinba cashir soo geliya maalinba lecture soo geliya baynu insha Allah wadi doonaa xitaa si ardaydu kalba waxay u baahdaan iyagoo soo kala codsigooda soo gudbin doona wixii aan karnana inagoo ardaya aan uga faa'iideysan doono wixii la isku dhaamo muhiim la isku sheego. waayahay waxaynu bilaabi doonaa anatomy iyo physiology mataqaanaa system yada insha Allah intii waqtigu naga saacidaan wixii aan soo dhano oo muhiim oo ardaydu waa loo baahan yahay inaga adiga iyo anigaba. maanta waxaynu bilaaban doonaa bal insha Allah reproductive system. reproductive markaan ugasho macnaha wax soo saaritaan baad ka arkaysaa soo maha. reproductive habka bacriminta main systemka wax la isku bacrimiyo ayaynu arki doonaa macnaha systemka uu maray wuxuu kooban yahay baynu arki doonaa maanta insha Allah. lecture waa Abtidoon ka socono. waxaa jira reproductive systemka way wada leeyihiin male iyo female kuwa systemkaas way wada leeyihiin. haddaynu ku horeysiino bal male reproductive systemka markii horta leenahay reproductive systemka laba mood ka qaybi doona male iyo female soo ma. marka haddaan isku horeysiino male wuxuu leeyahay Allahu musta'an wuxuu leeyahay test buu leeyahay. testida waxa ku wareegsan saan wada arkayno mataqaanaa scrotum baa ku wareegsan macnaha daxaarka sare ku wareegsan weeyaan. waxaase epidermis baa la dhahdaa waa tuumbada meesha lagu dhex sameeyo seminiferous tube waxa la dhahaa ku dhex jira oo lagu sameeyo mataqaanaa inay spermta lagu sameeyo. soo kale Leydig cells baa halkaa dhex oo iyaguna testosterone raganimada sameeya. kadib waxaa soo qaaday spermta tube-ka dheer oo la dhahdo vas deferens waa soo qaada vas deferens wuu soo socdaa ilaa meel xaggaas la dhahdo seminal fasciculus buu keenaa oo lagu arkayay wax lagu yar daro mataqaanaa fluid lagu daro. kadib ka socdaa seminal fasciculus-kaas wuxuu ku darsamaa seminal fasciculus-ka markay vas deferens ku biiraan iyagoo saddex ku biiriya ejaculated duct waxa la dhahdaa ejaculated duct baa sameynaya. ejaculated duct-ga oo wax uu isna ku sii darayaa ilaa prostate-ka soo dhex maray prostate-ka waxa ku daraya ilaa uu dhex tago mataqaanaa ilaa uu dhex tago penis-ki saddexdii qaybood oo penis-ka mataqaanaa loo kala qaybinayay oo penile spongi iyo prostate part ayuu sii dhex marayaa. prostate baad ku soo horeysiinayaa penile buu ku horeysiinaya kadib ku xigaya ilaa spongi ugu dambeysa. ka socono balada saan sii dhex galno male reproductive systemka. male reproductive system waxaan horeysiin doonaa test waa maxay test saan noqonaa Soomaaliha waa xiniin bay ka dhigantahay xiniinyo bay ka dhigantahay. also kale waxa la gonads waa male gonads iyo female gonads baa jira. male gonads waxay noqonayaan inaga test halka female gonads waxay noqonayaan ovary. ka socono waa two of them waa laba dhiklood weeyaan waa laba suspended in cycle bay ku jiraan cruda scrotum kaas ku yiraan soo sheegnay produce sperm oo meesha sunta laga soo saaro. locate waxa la outside of the body where temperature is lower and one kill the sperm way wax u dhacdaa wali qaybta outside ka dhacdaa wali halkaas oo temperature-keeda uu hooseeyo lagu hadduu temperature-keedu qalqalay wali spermta waxay dhici kartaa will not kill the sperm temperature-keedu temperature-keedu waa hoos warka sama marka temperature wuxuu noqon karaa iska temperature caadi loogu talagalay santan ku loo talay temperature-ku dib bedelo baash waxa laga yaabaa inay mataqaanaa ku dhimato bas laakiin marka temperature caadi leh will not kill spermta kuma dhimanayso. produce sida testosterone raganimada oo Leydig cells la dhahdo iyo soo sida mataqaanaa testosterone loo yaqaan oo male hormones ah oo raganimada ragga joogteynaya. testosterone responsible for secondary characteristics of cells secondary characteristics in male ku masuuliyaha wasada deep voice codkiyo weynaada facial hair macnaha mataqaanaa soo sheeg timiyo ka soo baxa meelo kala duwan pubic hair oo kale Allahu musta'an maxaan dhanayo kale axillary hair ko kale large muscles baa soo kala dhaca oo muscle tone muscladina qofka weynaadaan markuu weynaado and body hair jirka kale ka soo baxaati wax meesha garka beerdiga kale garka ka soo baxo iyo ka masuuliyad testosterone ka raganimada ragga joogtay samaa. halkaan taas ku soo dhaafnay epidermis baan gali doonaa. epidermis oo ah tastiga danaha ku soo sheegnay epidermis wixii ka soo baxay tube ka soo baxay weyn halka hadda waxaan odhanay waa tasti baan isku oranay guud ahaanteeda seminiferous tube jooga
oo isbanta laga saaro soo kale cells jooga la leeyahay cells oo tusoo testosterone oo ragmada ragga joogteeya lagu oo secondary sexual characteristics soo kale joogteeya halka uu soo dhaafan waxa soo gali doonaa bal epidermis soo gali doonaa epidermis wuxuu yahay arki doonaa kulli wuxuu kale yahay isagu wuxuu qabto functionkiisu yahay sperm leaves test isbanta ka soo qaado leaves aan interest soo gali guri epidermis isbanta ay ka soo taabal guri testiga ilaa soo gali circuit epidermis tightly covered waxaan horta epidermis waa tightly covered macnaha waa tibir kolkoran 20 feet lag macnaha marka la qiyaaso dheeraantiisu locate wuxuu dhacaa scrotum ku dhacaa bal scrotum ku wareegsan mataqaanay testiga ayuu dhacaa just above testigu ka sarreeya isagu halka ka sarreeya darkaysan filay way functionka epidermis muxuu noqonayaa store the small until the mature isbuntu isagoo inoo kaydinaya ilaa ay mature soo noqonays soo kale produce sidii fluid ka soo become noqonaya part of semen epidermis ku sidii isagoo ku daraya waxa loo yaqaan fluid kaas noqonaya qayb ka mid semen isbuntu marka loo kala qaybiyo isbuntu waxay ka bantay gurhaan laba qaybood 90% oo ah semen iyo 99% hodhanaya oo ah sementa oo biyaha ma fluid kaas iyo sidoo kale ma taqaanay 100% oo ah isoo sheeg isbunta mature ah way hadeen ka socono isagana fast difference waa jira markay tube ka soo qaaday testiga uu soo soconaya ka ma taqaanay epidermis soo qaaday epidermis ku dahaarna balka oo ka balka sagu dahaarna oo ka sare madowgaas uu noqonaya macnaha epidermis ka qaadan waxa soo qaaday tube loo yaqaan fast difference waa soo qaaday fast difference ga oo keenaya similar fascicle sababta isku biirana sameynaya ejaculate duct ayuu ma taqaanaa fast difference ga asna noqonaya way functionkiisu wuxuu yahay receive from the epidermis ku ka aqbalaba guri spermta uu qaaday kolka ay timin meesha lagu talo geynaya way temporary store sperm si ku meel gaaray macna ma taqaanaa spermta uu joogtay in yaba lagu haynteeda extend from the epidermis into the abdominal cavity wuxuu ku fitiyaa la guri epidermis ka yimaada ilaa abdominal cavity ku soo galaa guri soo mara waa tube dadkaas tube kan hadii la kat garaa dhigni fasectomy la dhacay faasa dad maqasho tumi dad maqasho yani tumi maqasho tumi waa cutting macna ka dhigantay tumi terminology-gaas kale tumi dad maqasho markaas meel kasta ku maqasho tumi maqasho ana waa laga jaraya kata bala jamay tumi waxa la soo jarjaray marka laga sheekeynayo macna insha Allah international kan xaflayaan waan qadimay insha Allah margooni insha Allah isagana soo galin doono fasectomy hadii la sameeyo la jaro macnaha oo cutting laga sameeyo tube-ka fast difference-ga the procedure kaasi to produce sterile male procedure wuxuu ka dhigayaa qofkaas meelka ah sterile buu ka dhigayaa macnaha qof dhalmadeys similar fascicles waa jira saguna soo kale markuu epidermis ka testiga markuu ka yimaado mataqaanay epidermis ku dahaaranay markuu isbanta qabtay oo dhiiba fast difference wuxuu geenayaa similar fascicles ku beeraya waa two small tube behind the bladder ka dibisa dhacaan kaadxaysta dibida dhacaan bladder oo kaadxaysta functionkeedu wuxuu noqonayaa produce sida thick ana wax yar adag oo yellowish rich ana huruud ahaan iyo sugar dadkaas oo nourish mataqaanay bacramiya lagu nourish ku sameeyo nafaqeeyo isbanta weeyaa isbanta nourish karaya macna nafaqo ku dara isbanta fruitka wuxuu ka baahan large part of the semen qaybta ugu badan isbanta weeyaan lagu sideeyo mataqaanaa semen hadii lagu raaqo qaybta ugu badan oo kooban tahay maxay waxay noqon similar fascicles waxyaabo fara badan soo sideeya fruitka soo sideeya kaasoo u fududeysa mataqaanaa energy ka helo الكلام سوسي ده سبيسان كاسو أسيري كود أم برحدا هيا وفر بدوسي ده يادي منطقة يو منطقة أمهيمة إسبانت سيكون ولا له واي ejaculatory duct baa soo jira duct markii labada isku beeraan fast difference markuu ku beero mataqaanay seminar fascicles ka xusameynaya ejaculatory duct uu sameeyay waa ejaculatory duct wuxuu noqday waa too short tube waa tube laba tube gaaban kaari waxay qadaasmanta aan fluidka loo qano semen through the prostate bay ka dhaxmariyay inta urethra ilaa ay u geeyaan urethra loogu tala galay ayuu geenaya prostatic part uu soo gudbinaya urethra uu gudbinaya kadib penile part la spongy part saas macna lagu saaray oo laga dhigay waay ka soo kolaysan filayo wad arkaysaan soo kala gland sir baa jira oo ka soo filayo arkaysaan prostate gland uu jira balba urethra gland uu jira asoo dhama gland jira oo arkaysaan kulliyan filayo waay hadaynu ka sii socono bal hadda prostate gland ba soo gali doona prostate gland ba soo gali doona warkaysan kulli ku qabano oo ka prostate gland kaas way waxa prostate gland waa definite shaped way waa qaab kale digrihan adu seero wuxuu yahay loo fahaan lama oran karo way yahay
located wuxuu dhaca below the bladder meel ka dambeysa bladder waa kan bladderkii wana ka dambeeya produce sidaya alkaline secretion into the increase the sperm motility and neutralize acidity of the vagina sidaya bal guri alkaline substance kaasoo kordhiya guri sababta inay dhaqaaqdo and neutralize acidity of the vagina acidigeeda ayuu soo kala barxaaba guri fluidka goosidaya mataqaana wax loo yaqaan prostate gland to ejaculation bal guri the prostate gland marka ejaculation ku dhacay marka ismanta la saarayo prostate gland wuxuu qabto contraction uu sameeyaa cause ku sameeyaa guri explosion of ismanta la soo saaro closing over oo xinal guri urethra halka uu ka xidhan guri to prevent uga taga urine passage the urethra urine to ka imata meesha ka soo gudubto oo meesha semanti ama ismanti ku darsto ka hadayo ka ilaaliyaa guri mataqaana ay loo yaqaano prostate gland way isaguna gland kala soo kala jiro Cowper's gland la ama bulbar urethral gland la way haddaynu mataqaanaaye istusna meesha ku yaallo waxaa kala noqonayaa kaas prostate gland ku xasan noqonayaa ka xasan noqonayaa kana ejaculatory duct halkaas ka sameysaya markii bladderkii ka ductiga ka imanaysa kana waa ejaculatory ductigaas halkan waa seminal fasciculaskii halkan waa vas deferensigi soo beeraya oo sameynaya ejaculatory duct ay ku beeraan prostate-ka marayaan halka prostate-ka xagga sare maxaa ka imanaysa bladderkii waxa weeyaan oo kaado ka imanaysa way xaggana prostate-kii wuxuu prostate-kii soo maraya waaye Cowper's gland ama bulbar urethral gland saambo noqon saan filayo oo ka wada aragta ma filaya way what is bulbar gland below the prostate gland with secrete mucus sidoo like fluid surface as a lubrication so lubrication buu dhaca macnaha inuu meesha qoyaan ka dhigo sibiil ka dhigo and for intercourse marka intercourse lagu jiro mataqaanay galmada lagu jiro male iyo female-ka an alkaline fluid soo sidii lagu leeyahay dadka soo degrees gareeya acidika macnaha urine residue to urethra lyrics of the mataqaanay urethra waxa jira mataqaanay acidic soo dhaxmar sababtay waa urine acidic when urine to acidic daas macnaha ka ilaaliyaan mataqaan wax yeelayso halkaas way male iswanta wada aragtaa ma filaya structure-keeda sabab tahay waxay leedahay soo kale acrosome bay leedahay nucleus bay leedahay head bay leedahay intaas oo dheer baa la iskornaya acrosome iyo nucleus taa head baa la iskornaya adoo xasil head iyo midbis iyo tail bay leedahay tailku waa dabadaas midbis waa ka dhexdo mid headku muxuu dhigay headku wuxuu fudaynaya meesha ka dhex baxdo si mataqaan afkeedu iyo dhuuban yihiin si sax meesha uga dhex baxdo loo bayay energy badan waxa ku haysata midbis soo kale meeto ka dirin energy ka qaadanaysa tailkana meeshii socoshada gaaminaysay bay yeah soo kale isagna xajir wax loo yaqaano urethra ma doonsi dheeradu ka soo marisay ama soo marisay ejaculatory duct marka la sameeyo soo marisay sababta urine ay soo mariyeen labadaba tiibo extend ku basiin from bladder ku ka yimaado lagu tiriyo isagoo penis dhex mara lagu leeyahay peniska dhex mara urethra penisku dhex mara penisku inta gooynta mataqaanay inta weyni mataqaanay muscles kale ayuu noqonaysa through penis way outside of the body bukaniya kaari soo qaada sababta urine ya urethra sidoo kale mataqaanay dharkiisu wuxuu yahay 5 ilaa 7 inches way long in male ahaan intaas macnaha leeyahay lagu 5 ilaa 7 ilaa 3 markuu gaabay way penis waa external male reproductive organism penis waa lagu leeyahay waa waxaasoo noqonaya macnaha marka laga raayo urethra ku dhex jira qaybtaas intestine ka baxsan large structure weyn macnaha large here buuran end of the penis is a gland of penis markuu macnaha meesha ku dhamaanayo mataqaana penis ku gland baa jira qaybtaan macnaha buuro ma noqonaysaa wada aragtaan ma filaya xaggaas ku aragtaan qaybtaan macnaha marka foreskinka laga gooyo qaybtaan soo buuran iyo glands loo odhanaya bal guri discovery purpose wax loo yaqaano dabala purpose baa daboola ama foreskin kaas ilmaha laga gooyo san filaya qofka marka mataqaana yar weynaado laga gooyo foreskinka remove laga sameeyo ka procedure ko leeyahay circumcision baa loo gooyo macnaha peniska aan made wuxuu ka samaysan lagu leeyahay spongy erectile tissue ana wax yaro aad keeno spongy oo erectile tissue iska dabacsan way functionkiisu wuxuu yahay weyn markii erectile uu sameeyo macnaha markuu erectile sameeyo oo mataqaanaa uu macnaha kaco the male organs copulation baa dhaca ama intercourse baa dhaca lagu markuu mataqaanaa erectile sameeyo markaas wuxuu fudaynaya inuu peniskan erectile sameeyo tissue-gan oo dhan uu ku sameeyay erectile tissue-gaas ayaa erectile sameynayo sare kacaya oo dheeraanaya macnaha
male organismka copulation baa dhacay, intercourse baa ka dhacay lagu marka intercourse ku fudeynaya inuu martaqana wixii sameeyo oo sameeyo erector sameeyo. Provides wuxuu soo gulay elimination usana urine from ka keenayo bladder ka keenayo ayuu soo kala penis ku qabtaa. kulay maanta insha Allah casriina xaga waan ku joojin doonaa waynaayo xisad dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.